wararkii ugu dambeeyey ee dhul gariirka ku dhuftay dalalka syriya iyo sidoo kaleeto dalalkaasi turkiga tan iyo isniintii waxaa labadaasi wadan ka socda gurmudka loo fidinayo boqolaalka qof ama boqolaalka kun ee qofood ee ku dhibaatoobay wadamadaasi wararku waxa ay tabinayaan in uu sii kordhayo غصارها لمشادة دعوة إن كل شيء دول قرير ككل أفتى وضد كاسس سوريا يا تركيا دول كني عبر قصة وحلو إن ده حيّة hbilaa iyo todobo dhibic sagaal intaas inuu udhexeeyo waoo rectors ah waa markaasi halbeega lagu cabiro masiibooyinka noocan uu dhalgirur ka mid yahay dowladda wadankaasi turkiga waxa ay baahisay tiro markaasi aan la xaqiiji karin inay tahay mid rasmiga ahayd syria sidoo kaleet waxa ay baahisay tiro iyaduna badan laakiin markii labada dhinac la isku dardaro ayaa waxaa hadda la tabinaya in ay dhan tahay dhimashadu ama ay sii cagacagaynayso sideedu iyo sagaal boqol oo qofood waxaana la tabinayaa in weli aysan jirin in aysan ahayn tirooyinkaasi kuwa saxda ah keliya ilaaha laga soo xiganayo dadka dhintay ayaa waxa ayyihiin kooxaha gurmudka deg dega ah ee dadka soo badbaadinaya goobaha caafimaadka intaas ayaa waxa ay yihiin kuwa rasbiga ah ee laga aruurinayo xogaha intii ay jirtay dhacdadani ama dhulgariirkan masiibadah oo ay dhacday laba dhacdooyin oo waxaa jiray ugu yaa badnaay oo laga diiwaan geliyay waxaa kamid ahayd dhinaca syriya in hooyo xaamilo ahayd ay ku hoos umushay mid ka mid ah burburka dhismayaashii waaweynaay ee ku burburay dhulgariirkii ku dhuftay isniintii wadankaasi syria waxaana lasoo badbaadiyay ay hooyadii iyo ilmihii yaraay ama gabadhii yartahayd oo ay ku dhashay halkaasi soddon iyo saddex saacadood kadib waxa ay ahayd amaay ka mid ahayd mid ka mid ah qisooyinkii xanuunka badnaa ee ka dhacay ama laga diiwaangeliyay dhulgariirka ku dhuftay labadaasi wadan waxaa kaleeto oo xogta aan ka helayno halkaasi ay tilmaameysaa in saacado ka hor lasoo badbaadiyey qoys ka koobnaa shan qof saddex caruurayo hooyadoodio abood oo u dhashay syria oo iyagana laga soo badbaadiyey iyaga oo ku jiray afartan saacadood burburka dhismayaasha hoostooda waxa ayna u ahayd markaasi farxad aada u weyn qaarkood markii ay arkeen iftiinka bannaanka ayayba souxeen waxaana loola cararay goobaha isbitaalka dhankaas iyo turkiga waxaa soo gaaraya gurmad aada u badan south kurea ayaa ka mid ah wadamada soo gaarsiiyey malesia sidoo kaleeto imaaraadka carabta ayaa waxaisaguna wax soo gaarsiiyey wadankaasi syria dhaqaale iyo sidoo kaleeto kooxaha ku takasusay ebadbaadinta xaalalaha deg dega ama kooxaha degdegga loo yaqaano ayaa wadamada caalamka laga soo kalaraya laga soo kala diraya dhammaantood أو أي مركز سوشي يعني لبكون صدح ولبكون شم بقول يصدن أيات لما شدت لنا كسيريا لورنيا إن هلك دعوة عنا لورنيا إن أقرب في سجالكون أو قفاد لنا كسيريا إن وحى أي كحى جرمت كشيء يعني إن أن رنهنتي الحقيقي كرين ترى ده أه دبطة دتك أو كل نتي أما كباب أي كل دعوة عمي للجرير ككل فتى ذلك سيد تركيا يسيريا. waxa ayna noqonaysaa masiibo aada u baaxad weyn madaxweyne ordogan waxau ku dhawaaqay todoba beri oo boroor diiq ah iyo sidoo kaleeto in uu tegayo halka uu ka dhaca dhulgariirka madax kaleto caalamka ayaa usoo diratasiy kaladua o ku a dhugriikii dhankaas caalamka marka kasootgmai dad badan oo soomaalia iyo uwdahajabuti sid aetia oo lagu laayaha dhugariirkiiku dhufta hakaa danka soomaalida waaa la aiijiy ilaa i sadex qofood alt waaalawreeia an qofoodin lagu laadugrkudhuta haaaain aacadiiudabewararkaa hel

كوة وعمي وحمي اي إيه ولي للأسنية ساحب يال قصة قصارها دول قرير كوكول افتا سي تركيا ودالك تركيا إيه سيريا وحان إن كل سعود سين دونا هل كان إيه بليند على الثاني على طريقة فان باستان وهذه قول هذه اختيرة وهذه قول دياغو كوستا هل هي لعنة السلفادور شيء كبير شيء كبير السلسة halkani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyiga cabdulhani baa isu diyaarinaya wa lalaaga fursadakala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qadar internetka xawaaraha leee shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eber laba samtel calami